kusoo dhawaada warka habeenimo caalamsiyada media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar kombel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeenimo jimca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Xaaji Muuse Suudiye laxuu farmaajo wuxuu wadaa heshiis ay ka maqan tahay beesha hawiya islamarkaasina ay macquul ahayn kuna baaqay in doorashada aan lala sugin fila Soomaaliya ee la soo dedejiyo. Senator Muuse Suudiye laxuu oo ka mid ahay xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ayaa ka hadlay mowqifka uu ka aaminsan yahay kulanka la filayo inuu dhowaan ka dhex maro dowladda dhexe ee madaxweyne farmaajo uu hogaamiyo iyo Puntland iyo Jubbaland islamarkaasina halkaasi heshiis culus laga soo gaaro. Muuse Suudiye laxuu wuxuu dareensan yahay kulanka loo ballansan yahay inuu yahay kulan ay ka maqan yihiin beelaha hawiye, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in madaxweyne farmaajo uusan dalka wax wanaag ahi ka rabin, islamarkaasina oo micnaheeda ay tahay in dalkani uu burburinayo. Waxa uu yidhi, waxaan aragnaa heshiis aysan qeyb ka ahayn beelweynta hawiye inuu meesha ka socdo. Farmaajo ayaa wada waddankana wanaag lama rabo, waa uu keligiis, ayuu yidhi. Cidna kuma eedeyno, ayuu yidhi Muuse Suudiye laxuw. Sidoo kale senator Muuse Suudiye laxuw wuxuu codsaday in doorashada aan waqtigeeda lala sugin ama fila Soomaaliya ay dhammaystirto xukuumadda weli qabyada ahi si ay hawsha horay ugu sii socoto, taas oo ula jeedo in ra-iisul wasaare la magacaabo islamarkaasina xukuumad aan ku meel gaar ahayn oo tayo leh lasoo dhiso, ayuu yidhi. Dhinaca kale, guddoomiye lagu dilay beledweyne iyo kooxdii dishay oo dil iyo dhaawac loo geystay allaha u naxariistay waxaa goor dhow magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu dhex dilay guddoomiyihii deegaanka Hees Cabdulaahi Bilig. Koox hubeysan ayaa marxuumka ku dishay xaafadda Xaawataako ee magaalada beledweyne, kuwaasi oo mid laga dilay midna laga dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee magaaladaasi. ciidamada booliiska ee ka howlgala beledweyne ayaa durbadiiba gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana halkaasi ka bilowday iska hor imaad dhex maray ciidamada iyo kooxda dilka geystay. inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa laga dilay kooxdii hubeysneed ee dishay guddoomiyaha, halka mid kalena la dhaawacay, waxayna ku dagaalameen bambaanooyin gacmaha laga tuuray iyo qoryaha fudud, sida uu hadalka u sheegeen saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada beledweyne. ciidamada ammaanka ayaa hadda xaafadda Xaawataako ka wada howlgallo lagu baacsanayo kooxdaasi, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee degmada beledweyne. deegaanka Hees ee guddoomiyaha ka ahaa marxuumka la dilay ayaa hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. laamaha ammaanka beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa weli faahfaahin buuxda dadkaasi meesha ay ka imaadeen aan ka bixin, iyo iska hor imaadkii ka dhacay xaafadda Xaawataako ee ka tirsan xaafadaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ayay ka warbixin doonaan dadkii soo weeraray ee guddoomiyaha dilay, ayagana qaar ay dileen qaarna dhaawaceen, haddii ay yihiin Al-Shabaab iyo haddii ay yihiin kooxo kale oo lasoo dirsaday. dhinaca kale, madaxweyne Geelle oo qaabilay madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigii oo horkacayay ee maalmahanba ku sugnaay Jabuuti, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Geelle. kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa madaxda ugu wada hadleen arrimo dhowr ahi oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. madaxweynaha Galmudug waxaa ku wehelinaya shirkaasi wasiirka amniga, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale. dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku wehelinayay kulankani wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka, maareeyaha guud ee tagada Jabuuti iyo danjiraha Jabuuti u jooga Soomaaliya. xog xasaasi ah, xildhibaan madaxweyne farmaajo kula taliyay in uu xiro ama xabsi dhigo Axmed Madobe maadaama jaanis u tahay. Axmed Madobe uu ku eedeeyay inuu dembiyo culus ka galay Kismaayo, isla markaasina uu si sharci daraha kursiga ku fuulay. hase ahaatee, madaxweyne farmaajo waa ku baryayna ninkaasi xabsiga dhig, ayuu yidhi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya. xildhibaan Daahir Amiin Joosef oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu kula taliyay in uu xabsiga dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. wuxuu sheegay xildhibaanka in madaxweynayaashii dalka soo maray uu mid kasta ahi madaxweyne Axmed Madobe uu siinayay fursad laba sano ahay, sidaa markaane uu Kismaayo ku joogay cadaalad darro, isla markaasina uu in muddo ay halkaasi uu joogo dad badan oo halkaasi ku dilay. madaxweynaha Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayuu ka codsaday inay xabsiga dhigaan madaxweynaha Jubbaland oo uu sheegay inay dacwad ka taalo, isla markaasina dad uu dilay, sida uu hadalka u dhigay, dembigaasna loo haysto. mudane madaxweyne, waxaan ahay xildhibaan kula soo shaqeeyay afartii sano ee aad dalka soo xukumaysay, jecel dalka wanaagiisa, tixgeli codsiga. intaan meesha fadhiisa, waxay doonayaan Axmed Madobe xabsiga in loo hoydo, isla markaasina xabsiga
cabsiga uu Lint ku cabo, asigoo halkaas khudbad ka jeediyay dad aad u fara badan ay khudbeynaya, ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha dacwad ee ka taallo farmaajo Janis ayaa haysataa iminka ayuu taagan yahay ama uu jooga Axmed Madobe Muqdisho xabsiga Lint ha ku cabo. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen Dani iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare? Kulankii wadna qabadka ku noqday madaxweyne farmaajo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad isku hayaan madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay Saciid Cabdullaahi Dani. Cabdi Xaashi iyo Dani ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xarunta aqalka sare kulan gaar ah kula qaatay guddoonka joogtada ahay ee golahaasi, maadaama uu aqalka wakiil ka yahay maamul goboleedyada ka jira dalka ee Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi diiradda lagu saaray marxaladda galaguurka ah ee uu dalka marayo iyo isxog wareysi guud oo ku saabsan xaaladda dalka. Saciid Dani ayaa maalmahan ku sugnaa gudaha caasimadda, wuxuuna u soo gaaray ka qaybgalka shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo hoggaamiyey madaxweyne farmaajo iyo Jubbaland, iyo ayagoo Puntland matalaya inay halkaasi horfadhiistaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana la isku mari la'yahay heshiiska lagu saxiixay magaalada Dhuusamareed ee caasimadda Galmudug. Isla arrimaha Dani iyo aqalka sare ayaan ku jirnaa. Haydani oo ballanqaad u sameeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya hadalna ka jeediyey, maamulka Puntland ayaa diyaar u ah in aqalka sare ee baarlamaanka federaalka uu ku taageero wax walba uu sharci u leeyahay, sida uu ballanqaaday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Dani oo maanta booqday xarunta senatarada ee magaalada Muqdisho, lana kulmay guddiga joogtada ah, ayaa sameeyey hadal jeedin uu ku soo qaatay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Booqashadiisa xarunta golaha ayuu ku nuuxnuuxsaday in caddayn u tahay muhiimadda uu aqalka u leeyahay maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland. Waxaan ballan qaadaynaa in aan aqalka garab u noqono wax walba uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino. Waan dareemi karnaa in marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan, laakiin waxaan marnaba suurtagal ahayn sharci siyaasad ahaan loogu heshiiyey in dib looga noqdo. Taas waa adag tahay. Kaasi wuxuu dhacayaa wixii lasoo qabtay. Ummadda waxay ku wada joogaan waa heshiis bulsho oo uu aas-aas u yahay dastuurka inta hadda noo taalla, ayuu carabka ku adkeeyey madaxweyne Dani. Shuruucda la isku khilaafsan yahay ayuu soo jeediyey in wadahadal xal looga gaaro, lana dhaqan geliyo maalinta lagu heshiiyo, iyadoo cid walba oo dood ka qabto ay dib u eegista u marayso nidaamka xeer dejinta. Dani ayaa aqalka sare ku bogaadiyey shaqada uu qabtay muddada kooban ee uu jiray, kana rajeeyey in ay sii laba jibaaraan. Puntland ayuu cod dheer ku qeexay in ay waddo sax ah marin doonto wax kasta oo ay ka tabanayso. Baarlamaanka waa xeer dejin, laakiin hadda waa hay-ad siyaasi ah oo la rabo in ay door ka qaadato maraaxisha siyaasiga ah ee dalka maraya, ayuu xusay isagoo kalsooni ka muujiyey in golaha qayb ay ka noqdo xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee dalka ee lagu muransan yahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay baabi'iso kaalinta dastuuriga ah ee aqalka sare, iyadoo si cad ula safatay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo kala shaqeynaya maalinta shuruucda ay rabto in ay muddo kororsiga samaysato.